Abdullahi Godax soo dhawow kulay war badan kuguma seegana xaaladda gobolka xildhibaanadiisi ayaad ka mid tahay soo lama oran karo xilkaagii waad gabtay hadii ay xabad ka dhacayso magaalada Baladweyne maya lama dhihi karo muxuu ahaa marka hore waa wada salaamay jawaabta su-aashaadu waa maya waxaan loo dhihi karin waxa waaye waxa wada dhibaatada runtii waa xukuumadda federaalka iyo dad ay rabaan inay ku shaqaystaan ay igu yeereen inay ku guuleysteen doorasho markii horeyso la samaynayo maaha horey ayaa loo sameeyey marka dil shareenle waxaad moodaa inay u samaysan tahay meel kursiga madaxweynaha looga shaqaysto sidii kuraas loogu soo dhici lahaa doorasho marka mushkiladu taaganna waa taas ma aha shaqo xildhibaan inuu fidno sameeyo fidnada dadaa sameeyey dadkaas ayaana mas-uuliyaddeeda qaadi doono waana ka duwanaan doontaa noocii hore maxaa yeelay dhiigga dadka reer Hiiraan qiimo weyn ku fadhiyaan in maalin walba la daadsho xaq ma aha in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay in xuduudada iyo cadowga uu ka hortago loo isticmaalo in shacabka lagu xasuuqo si kuraas loogu helo marka jawaabaadu waa maya mas-uuliyaddaada ma leh waa gartay xildhibaan keliya maad ahayn wasiirna waad ka ahayd dowladda aad hadda ku eedeynaysa arrinta dhismaha heer shabeellana cabdullaahi ma aha mid soo booday miyaydan horey ugu hortegi karin oo aadan xitaa wax ka weydiin karin dowladda siday wax u waday maalmihii aad wasiirka ahayd dhowr bilood ka hor runtii maya lagama weydiin karin maxaa yeelay dadka xukuumaddan go-aanka u gaaro waa dad kooban oo hal iyo labo ku kooban sidoodana dhaqan ahaan leh muxuu ahaa dhaqan qarsoodiya oo waxa iyagu shakhsiyan ay rabaan haayo ilaa muddadeedi ay gaaraan nasiib darro meel xun ayay wax ku soo fureen maantana waa arkaysaa dhiiga daadanayo sidau horeyba dhiig ugu daatay markuu wareystay maaha xalkuna wuxuu ku jiraa in kursi aan laga dhex raadin ummadda dhiiggeeda waa gartay xalka ayaad soo hadal qaaday hadda xabad ayaa socota Baladweyne waa la isku hor fadhiyaa maamulkii baa la diidan yahay maxaad isleedahay dib ha loogu noqdo oo hala xaliyo haddii uu xal iman karaba horta waxaa fiican dadka dhibaatada abuuray abuuray muxuu ahaa dabageed iyo ninka la yiraahdo Cali Goodlawe dadka dhalay haddana diray wasiirkii muxuu ahaa arrimaha gudaha ee asugu deegaanka u dhashay waxay ahayd in loo dhiibo fariin la yiraahdo ummaddan godobtan aan ka galnay halkana waxaana u aragnaa ebel fikirkan ka soo gal waxaa igu maqaalaa inuu meesha u tegay wasiirka arrimaha gudaha inuu weydiiye maxaa rabtaan approach qaldan waaye qaab loo wajahayna waa qaldanta dadka waxay ka gooyoodeen waa la yaqaana caruur ma lihin dad u miyoon oo khalaafsana ma lihin haddii uusan meesha xal la tegin waxaan u arkaa inuu xal la-aan lasoo noqon doono dadka anigu intaan ka warqabo waxaa ka go-an in Hiiraan ay gaar u istaagto ay noqoto maamul goboleed gaar u istaagay haddii marka cid ay qabto fikirkaas ka duwan waxaa wanaagsan in waxa Hiiraan looga bedelanayo inay gasho muxuu ahaa commissionkaas inay ka qayb gasho inay maamul ka qayb gasho wixii looga bedelan lahaa waa in la shaaciyaa oy og yihiin oo gorgortagneed waa gartay su-aal degdeg aan weydiiyo dastuurka soomaaliyan waa la socotaa xildhibaan ayaa tahay Hiiraan ma istaagi kartaa maamul goboleed keligeed ma noqon kartaa fiiri dastuurka xaraare inaan lagu dhaqmin adiguna waa og tahay annaguna waa ognaa ilaahayna waa ogyahay cid walbana waa ogtahay galmudug ma dastuur baa lagu dhaqmin hadda waxaa la rabaa in la kala gooyo Jubbaland iyo muxuu ahaa gedo
waxa meesha ka socdo oo ama ciidan ama waxaas waa inuusan axmed madobe tegin gedo laakiin dhinacan fiirin waxa intaasoo kale lagu samaynayaa in la mida ciidana la geynaya kuwa la geynaya muxuu ah lacaga la geynaya laaluusha la waxaynaya dadka la qaybinaya dadka meesha degan la isku diraya waxa intaa loo samaynaya in cali guud loo watabo xaggana waxaa intoo kale loo samaynaya inuus axmed madobe tegin yacni dastuurka kaadii smaxayta dastuurka cidna ma muxayniso haddiise aan dastuurka usoo noqdo dastuurku wuxuu leeyahay ciddi yani junior cabdullaahi goodax soo dhowow kolley war badan kuguma seegana xaaladda gobolka xildhibaanadiisii ayaad ka mid tahay soo lama oran karo xilkaagii waad gabtay haddii ay xabad ka dhacaysa magaalada beledweyne maya lama dhihi karo muxuu ahaa marka hore waa wada salaamay jawaabda su-aashaadu waa maya waxa aan loo dhihi karin waxa waaye waxa wada dhibaatada runtii waa xukuumadda federaalka iyo dad ay rabaan inay ku shaqaystaan ay igu yeereen inay ku guuleysteen doorasho markii horeyso la samaynaya maaho horey ayaa loo sameeyey marka hil shabeelle waxaad moodaa inay u samaysan tahay meel kursiga madaxweynaha looga shaqaysto sidii kuraas loogu soo dhici lahaa doorato marka mushkiladu taaganna waa taas ma aha shaqo xildhibaan inuu fidno sameeyo fidnada dadaa sameeyey dadkaas ayaana mas-uuliyaddeeda qaadi doono waana ka duwanaan doontaa noocii hore maxaa yeelay dhiigga dadka reer Hiiraan qiimo weyna ku fadhiyaan in maalin walba la daadsho xaq ma aha in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay in xuduudada iyo cadowga uu ka hortago loo isticmaalo in shacabka lagu xasuuqo si kuraas loogu helo waa gartay xildhibaan keliya maad ahayn wasiirna waad ka ahayd dowladda aad hadda ku eedeynaysa arinta dhismaha hir shabeellena cabdulaahi ma aha mid soo booday miyaydan horey ugu hortegi karin oo aadan xitaa wax ka weydiin karin dowladda siday wax u waday maalmihii aad wasiirka ahayd dhowr bilood ka hor runtii maya lagama weydiin karin maxaa yeelay dadka xukuumaddan go-aanka u gaaro waa dad kooban oo hal iyo labo ku kooban sidoodana dhaqan ahaan leh muxuu ahaa dhaqan qarsoodiya oo waxa iyagu shakhsiyan ay rabaan haayo ilaa muddadeedii ay gaaraan nasiib darro meel xun ayay wax ku soo fureen maantana waa halkaysaa dhiiga daadanayo sidau horeyba dhiig ugu daatay markuu wareegtay maaha xalkuna wuxuu ku jiraa in kursi aan laga dhex raadin ummadda dhiiggeeda waa gartay xalka ayaad soo hadal qaaday hadda xabad ayaa socota beledweyne waa la isku hor fadhiyaa maamulkii baa la diidan yahay maxaad isleedahay dib ha loogu noqdo oo ha la xaliyo haddii uu xal imaan karaba horta waxaa fiican dadka dhibaatada abuuray abuuray muxuu ahaa dabageed iyo ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe dadka dhalay haddana diray wasiirkii muxuu ahaa arrimaha gudaha ee asugu deegaanka u dhashay waxay ahayd in loo dhiibo fariin la yiraahdo ummaddan godobtan aan ka galnay halkana waxaana u aragnaa ebel fikirkan ka soo galay waxaa igu maqaalaa inuu meesha u tegay wasiirka arrimaha gudaha inuu weydiiye maxaa rabtaan abroach qaldan waaye qaabka loo wajahayna waa qaldanta dadka waxay ka gooyoodeen waa la yaqaana caruur ma lihin dad umiyoon oo khabaafsana ma lihin haddii uusan meesha xal la tegin waxaan u arkaa inuu xal la-aan lasoo noqon doono dadka anigu intaan ka warqabo waxaa ka go-an in Hiiraan ay gaar u istaagto ay noqoto maamul goboleed gaar u istaagay haddii marka cid ay qabto fikirkaas ka duwan waxaa wanaagsan in
waxa Iran looga bedelanayo inay gasho muxuu ahaa commissionkaas inay ka qayb gasho inay maamul ka qayb gasho wixii looga bedelan lahaa waa in la shaaciyaa oy ogyihiin oo gorgorta NATO waa garatay su'aal degdeg ah in aan weydiiyo dastuurka Soomaaliya waa la socotaa xildhibaan ayaa tahay Hiiraan ma istaagi kartaa maamul goboleed kaliyad ma noqon kartaa fiiri dastuurka xaraare inaan lagu dhaqmin adiguna waa ogtahay annaguna waa ognahay ilaahayna waa ogyahay cid walbana waa ogtahay galmudug ma dastuur baa lagu dhaqmin hadda waxaa la rabaa in la kala gooyo Jubbaland iyo muxuu ahaa Gedo waxa meesha ka socdo oo ama ciidan ama waxaas waa inuusan axmed madoobe tegin Gedo laakiin dhinacan fiiri waxa intaasoo kale lagu sameynayaa in la mida ciidana la geynaya kuwa la geynaya muxuu ah lacaga la geynaya laaluusha la waxaynaya dadka la qaybinaya dadka meesha degan la isku diraya waxa intaa loo sameynaya in cali guud laa watado xaggana waxaa intoo kale loo sameynaya inuusan axmed madoobe tegin yacni dastuurka kaadi smaxayta dastuurka cidna ma muxaynayso haddiis aan dastuurka usoo noqdo dastuurku wuxuu leeyahay ciddi yani junior